labada kun labiyo labaatan labada kun iyo saddex labaatan ee ardayda reer Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyeen baahda waxbarashada ee Soomaaliland. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen in 17-ka bisha Juun ay noqon doonto maalinta imtixaanaadka loo fadhiisan doono sanadka 2022 2023, iyagoo si rasmi ah u shaaciyay in tiradii ugu badnayd oo dhowr iyo 4,000 oo arday ahay ay sanadkan imtixaanaadka u diyaargaroobi doonaan. Waxaa runtii sharaf weyn oo ah maanta halka waxaan u fadhinaa waan jecelay inuu wasiirka wasaaradda waxbarashada innagoo anaguna goobjoogo halkan uu kaga dhawaaqo muddayntii maalinta la qaadayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Soomaaliland ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe inaanu maanta halkaa waxaanu nimid waxa weeye inadii ku bishaareyno oo inoo sharciyeeyo wasiirkuna ku dhawaaqo officially maalintaani imtixaanka insha allah qaadi doono oo ah 17-ka bisha lixaad hadduu ilaahay idhaah. Mid uun baanu ka dardaarma had iyo jeer way yaqaanaan ardayduna waxa weeye bahalkan mobilka la yidhaahdo iyo guud ahaanba wixii elektroniga ee qishka ku lug leh iyo cid kasta oo ku kaalmaysa ardayda lugooyada waa lugooya qishku diinteena wanaagsan inay noomo ogoleys kolle wixii sharcigu ka qabana waxaan u dayn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ka hadli doona cid kasta khusayso oo mataqaanaa ku lug yeelatana wixii sharci la marinayo kolle wasiirkuna ka hadli doonaa. Waxaanad moodaa ardaydeennii intooda badani inay isku haleeyaan jiitinka waana khasaaro dee dalka uu ku baaba'aya. Marka waxaan ardayda u sheegayaa imtixaanku ka iskuulada laga qaado ayaaba ka arag waxa uun khalkhalkan ardaydu iskuuladaysa intay iska daayaan si degan ha ugu diyaar garooban waalidiinta inanay caruurta lixdaa cisho imtixaanku socdo inuu mataqaanaa ay lixdaa cisho ay moobilkaa ka ilaaliyaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay lixdii bishii lixaad 2023-ka waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12-aad iyo fasalka 8-aad la qaadi doono 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Imtixaanka waxaa kartirsiga wasaaradda ku qoran in la qaadayo 10-ka bisha lixaad ee 2023-ka, laakiin shaqo qaran oo kale oo soo dhex gashay oo ah kaad qaadashada ay guddiga doorashooyinku ay ku hawlan yihiin oo dugsiyada loo adeegsanaya awgeed wasaaraddu waxay dib u dhigtay 7 cisho. Marka waxaa la qaadi doonaa 17-ka bisha lixaad 2023-ka, waxaana imtixaanka ka qaybgalaya 24,000 oo arday oo isugu jira 16,000 oo arday oo dugsiga sare ka qalinjabinaya iyo 25,000 oo arday oo fasalka 8-aad ka qalinjabinaya. waxaan intaa ku jirin 3,243 arday oo golaha wasiiradu uu go'aamiyey in ay sidooda ku najaxaan oo imtixaankoodii sanadkii hore loo qiimeeyo duruufo gaara awgeed. Sidaa awgeed waxaa leeyahay ardayda imtixaanka gelaysa iyo kuwa uu golaha wasiiradu uu go'aamiyey inay sidooda ku najaxaanba labadaba waynu u hambalyeynaynaa. Tacliinta aad ka qarijabiseen ama aad ka qarijabi doontaan ilaahay ha idinka dhigo mid aad naftiin iyo qoyskiin iyo dalkiin iyo diintaba ku anfacdaan. Laba, laga yaabo inuu khaladaad ka dhaco oo tusaale ahaan mararka qaarkood wasaaraddu waxay la kulantaa arday wax qishaya ama qof kale oo sidii loogu talagalay aanu maamulay. waxaan doonnaa halkan in aanu ku wacinoonu dhahno imtixaanku maaha dhib maaha, ee waxa la eegayaayo keliya ardaygani ma bartay wixii ay ahayd inuu barto. Aqaab maaha imtixaanku, waayo ereyga qish ama cheating laftigiisaaba ah khiyaabo. Markaa shahaado aad khiyaabo ku qaadatay dayay kaa noqonin shahaado, waxaanad u jeediyay kaa noqonin imtixaanka. waxaanan ogahay ardayda iyo macalimiintuba iyo hawlwadeenuduba inay si hufan imtixaanka uga qayb qaadanayaan.